dhowaan ayay ahayd markii ay ku hoobteen dhalinyarada reer Soomaaliland badaha u dhexeeya Talyaaniga iyo dalkaasi Masar waxayna ahayd mid cadadaasi naxdin iyo dhiilo ku reebtay guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada madaxda gobolkani Gabeelay oo ka dareen ciliyay dhacdadaasi ayaa dhalinyaro dusha ka saaray sidoo kalena ku eedeeyay ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo oo ay sheegeen in uu ka gaabiyay guud ahaanba mas-uuliyaddii uu u hayay dhalinyarada reer Soomaaliland dowladdu waxa leedahay jaamacadihii way farabateen mar hadday jaamacadihii farabateen waxa looga soo baxayaa sidii badda oo kale waxaa loo baahan yahay in siyaasad la helo balaayo ugu agata dad dhalinyartana waxaan leeyahay saddex baa lagu kabaa saddex baa lagu kabaa arrinkaaga oo gaaban aamus baa lagu kabaa aqalkaaga oo gaabanna ardaa baa lagu kabaa anfacaaga oo yarna iimaan baa lagu kabaa war waxaan leeyahay yurub waxa yaalla ilaahay risqa meel kastoo aad joogtaan isaga keeni waan dhabaan dirayaa dalada Soomaaliya ee heer qaran inay dhalinyaradan iyaga waxa ogeeyay hantidooda iyo waxa ogeeyay inay si xeer saaran oo wacyigelin qabtaan bal haddayna wax ugu qaban karaan bal wacyigelin ay taariikh ka joojinayaan inay qabtaan oo soo jeedinayaa dalada dhalinyarada Soomaaliya ururka Soomaaliya waa ururka haya hantidii dhalinyarada shaqadiisii uu ka gaabiyay Soomaaliya ururka Soomaaliya ee magaca ku qaraabsada magaca dhalinyarada ee gobolka waxa xafiis ku leh inaan laga qoonin waxaan leeyahay gobolka tee maba ixtiraabsanin ma soo geli karaan gobol taariikh horta waa faqaran marka dhalinyarada wax loo baahan yahay in loo abuuro shaqo abuur loo sameeyo arsaaqada uu heligaadu qoonanayo dalkiisa haamiyan u leedahay horena waxa loo yiri saddex lalama rafiiq inaa rabbi aqoon nimaa run aqoon iyo nimaa rag aqoon saddexda midna loo waayo saddexdoo meel xun baa ku bedelay haddii aad la rafiiqo meel xun baa ku bedelay dalka inta ugu badan waan asxaab fara badan oo taariibtay waa qaar asxaabtayda ka mid ah in badan baa taariibtay waxaan markaas shaqalaan kaliya tama waa ideology waana faqra maadaama ay faqran tahay shay dowlad kaliya lagu deyn karayba marka ugu horeysa waa in la ogaadaa xogta ka dambaysa dadkan maxaa dhaqaajinaya maxaa maruuf karaynaya dadkan xiradoodii ka saaray maxaa ku wax haystay ba tagaya cilmi maxamed jaamac fogaan aragga horta star tv magaalada Gabeelay